waswaxnimo jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 14 bisha Janaayo sanada 2020 ku soo dhawaada warka swaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo mar ahaa nin saameyn badan ku leh siyaasadda dalka ayaa maanta u muuqda mid ku ambaday siyaasadda dalka. Fiqi ayaa maqaam sare ka gaaray saaxadda siyaasadda dalkeena, wuxuuna soo noqday saaxiibkii koowaad ee madaxweynihii dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu madax ka soo noqday xisbigii ugu saameynta badnaa dalka ee Daljir, kaasoo sababta ugu weyn lahaa in farmaajo uu madaxweyne ka noqdo dalka. Fiqi ayaa xitaa mar waxa uu damcay iskuna sharaxay kursiga ugu sareeya dalka ee madaxtinimada. Waxaa kaloo uu ka mid noqday ragga loo saadaalinay xilka ra'iisul wasaarenimada kahor intii aan sida lama filaanka ahayd Xasan Cali Khayre loo magacaabin. Haddaba ninkii siyaasadda heerkaasi sare ka joogay maanta xaggee ayuu ku dambeeyaa? Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda mid ay ka soo waday xirmeen guud ahaan albaabadii siyaasadda oo idil. Marka hore waxa uu waayey oo ka burburay xisbigiisa saameynta lahaa ee Daljir, marka xigta waxa uu waayey xoghayanimadii xisbiga UPD, asagoo wareersan ayuu dib ugu laabtay halka siyaasadda laga soo bilaabay ee wasiir dowlad goboleed. Hadda waa ninkii ku hamin jiray xilalka ugu sareeya ee dalka sida madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarenimo. Adduun kolbu waa gelin, ugu dambeyn wasiir xaafadeedkii xitaa waa laga soo eriyey. Inkastoo uu isaga warbaahinta ka sheegay inuu iska cazilay, balse waxaan haynaa xog sheegaysa in isaga oo jooga laga tashtay oo wasaaradda amniga galmudug laga xirtay, mushaarkiina laga jartay, ilaa ugu dambeyntii uu isaga iscazilo. Balaayada intaas uguma ekaanine, haddana waxa uu waayey xubinnimadii baarlamaanka oo uu hub ka dhigan jiray marna gaashaanka ka dhigan jiray. Xaalkiisa ayaa waxa uu ku soo aruuriyey eber oo waxba maanta gacanta uguma jiro. Markii albaabada oo dhan ay ka soo waday xirmeen oo xitaa mucaaradka iska soo eriyeen, ayaa waxa way siiray sidee ayuu magacaaga ku sii jiri karaa oo aan lagu hilmaamin. Markaas ayuu iska aadistay dhowr caruur ah oo uu qalday, wuxuuna ku dhawaaqay banaanbax ka dhanaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaala ayaa inoo sheegay in Axmed Macalin Fiqi banaanbaxa uu qaban rabay marka wax laga weydiiyey ujeedka banaanbaxa uu garan waayey waxa uu ku jawaabo. Mar waxa uu yiri waxaan u banaanbaxaynaa in farmaajo uu filada ka soo baxo. Mar waxa uu yiri afgembigii 27-kii Diseembar ayaan ka banaanbaxaynaa. Halka mar kalena uu yiri sawirka madaxweynihii hore Aadan Cabdulla Cismaan oo madaxtooyada laga fujiyey awgeed ayaan u banaanbaxaynaa. Halka xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa maraya Alow Sahal, fashilka iyo guuldarooyinka siyaasadeedba waxa u dheer in xoogaa xagga maskaxda ay dhimirka wax ka gaareen, waxaan oran karnaa inuu ku sii socda wadada gasha cisbitaalka Doctor Xaweeb. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybaha hore ee warka Sirta Media. Markana haddii aynu eegno maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay dhaqangeliya go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey golaha wadatashiga qaran, waxayna ku dhawaaqeen qabashada doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada 5 kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka manka 11-aad ee Soomaaliya ay ka imaanaya dhanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la qabanaya doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in isla maanta oo Khamiis ay bilaabanayso diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga soo xulista ergooyinka, kadibna la sii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala hab 184, hab 85, hab 156, hab 76, hab 45, waxaana doorashadoodu la qabanayaa 18-ka bishan oo ku beegan talaadada soo socota. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid ah 11-kii kursi ee dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen inay qabanayaan doorashadooda. Golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in doorashada la dedejiyo isla markaana lagu soo gabagabeeyo muddo 4 cisho si loo sii gudagalo midda madaxweynaha, waxaana muuqanaya in haatan si rasmi ah u bilowdeen heshiisyadii shirka golaha wadatashiga qaran. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana noqday maamulkii ugu horeeyey ee dhaqangeliyey go'aanadii ka soo baxay shirkaasi. Golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka jawaabay go'aankii dib loogu dhigay dibadbixii looga soo horjeeday farmaajo ee lagu waday maanta oo Khamiis uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beesha Mudulood ayaa shalay sheegay in la joojiyey banaanbixii lagu waday Muqdisho kadib markii ay heshiis la gaareen golaha bulshada Banaadir oo qabanqaabinaya dibadbaxaasi.
golaha mid ugu musharaxiinta ayaa qoraalay soo saareen ugu mahadceliyay golaha bulshada banaadir aqbalka codsigi ka yimid odayaasha dhaqanka muqdisho iyo mid ugu musharaxiinta ahaa in dib loo dhigo mudaharaadkii uu golaha banaadir qabanqaabinayay maalmahan ee lagu waday in maanta uu ka dhaco caasimadda golaha wuxuu cambaareynayaa hadalkii ka soo yeelay gudoomiyaha gobolka banaadir ee faldembiyadu ku tilmaamay mudaharaadka oo ah xaq dastuuriya sida uu dhigayo qodobka 20-aad ee dastuurka dalka ayaa lagu yiri qoraalka goluhu wuxuu adkaynayaa in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuriya shacabka gobolka banaadirna ay xilli kasto mudaharaadi karaan dhanka kale golaha ayaa u mahadceliyay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble inay gudatay waajibaadkii kaga aadanaa mudaharaadka goluhu wuxuu mar kale ku adkaynayaa xukuumadda inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka xilna ay iska saarto furitaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xurriyadda mudaharaadka kulamada ololaha safarka iyo in warbaahinta qaranka loo ogolaado musharaxiinta ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa Beeniyiin uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeestay go'aankii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya Saciid Cabdullaahi Dani iyo Maxamuud Cismaan Diyaano waxaan caddaynayaa inaan la igala tashan oo aan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa ayuu qoraalkiisa ku yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke khilaafkan ka dhex jira Saciid Cabdullaahi Dani iyo Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa u muuqda mid dadkii dhexdhexaadinayay ay ku kala qaybsameen waxayna taasi sababi kartaa halis hor leh oo soo wajahda dadka ku nool magaalada Boosaaso ee Puntland guud ahaan daawadayaalinta ayaan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanaysan Channelka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Sirta media.